Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaq, ayaa maanta xafiiskiisa iyo xarunta hay’adda FCA ku qaabilay wafdi ka socda dowladda Finland. Waxaana qayb ka ahaa wafdigaasi Wasaaradda Arrimaha Dibadda Finland iyo xubno ka socday hay’adda caalamiga ah ee FCA oo inta badan dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ka taageerta dhinaca waxbarashada. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaq, ayaa mas’uuliyiinta ku warbixiyay xaaladda guud ee waxbarashada deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo isbeddelada xilligan waxbarashada ka jira deegaanada Koonfur Galbeed, wuxuuna ka codsaday wasiirka inay xoojiyaan dadaallada dhanka waxbarashada iyo in la dhiso xarunta Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxda ka socotay dowladda Finland ayaa waxay ballanqaadeen inay garab istaagi doonaan, siina wadi doonaan dadaallada dhanka waxbarashada dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyadoo tixgelin gaar ah siin doona sida ay sheegeen baahida ka jira guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Salaam dhammaan ummadda reer Koonfur Galbeed, bahda waxbarashada, macallimiinta, imaamulada, iskuulada, dhammaan waa idin salaamay. Bacda salaan, maanta waxaan kulan aad iyo aad muhiim u ah aan la galnay hay-adda FCA iyo dowladda Finland wafdi ka socda aan ka wada hadalnay arrimaha waxbarashada, sidii loo tayeen lahaa waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Finland. Waxaan aad iyo aad u bogaadinay shaqada ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan ka codsanay sidii loo caawin lahaa iskuulkii dhoolayaalka ahaa IDP-yadii oo iga taageerayeen si laba jibaari lahaayeen, sidii oo capacity-ga wasaaradda loo dhisi lahaa iyo wasaaradda xarunteeda naftirkeeda inay noo dhisaan aan ka codsanay. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaradda Finland waxay noo ballanqaadeen in ay kulan kale inay noo qabtaan, diyaar u yihiin inay dowladda Koonfur Galbeed garab istaagaan. Waxayna noo sheegeen in waxbarashada dowladda Finland ay heer sare ka gaartay, 100 sano lasoo dhaafay, annagana inay diyaar u yihiin inay taakuleeyaan macallimiinta iyo bahda waxbarashada iyo iskuulaadkaba diyaar waxay u noqdeen insha allahu tacaala inay arrimahaas oo dhan baahida waxbarashada inti karaankooda ay qaban doonaan haddii ilaaha idmo. Shir muhiimu noo ahaa, shalay waxay la soo shireen madaxtooyada wafdigaas, maantana wasaaradda arrimaha waxbarashada ayay ku xijiyeen, berina waxay la kulmayaan wafdiga oo kormeero badan oo kusoo sameeyeen insha allah iyagana baahiyaha gaarka ee waxbarashada ay qabaan ee indhooleyaalkana si fiican u wada hadalnay. Insha allah waxaan sugaynaa jawaabtoodii iyo macallimiinta qaabkay u taageeri lahaayeen. Aad iyo aad u mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Cabdullahi Maxamed Xuseen Cabdulcafaani, Baydhabo. Adeega cusub ee shirkadda Dahab Shiil iyo eDahab. Haddaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga ama mise goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.